runti waxay noo tahay maalin runti maalmihii aan Soomaali jirna kamida oo runti ay muhiim noo tahay anagu oo runti inay dib weyn oo laba dib ay jirto dib oo ah mataqaana daraawdkii iyo dib kalantoodo runti inay dalku ay dhibaato amni ka jirto marka shirkan iyo loonjigan muhiim u noo waxa ku maasantiin runtii garab istaagiina muddada dheer aan soo garab istaagteen Soomaaliya waan idinkaga mahadcelinaynaa waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaan mar aan dheerayn ay Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto waxaan rabnaa haddii ilaahay yiraahdo inkastood ogtihiin in dhib weyn aynu jiro dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalad abaareed oo runtii ay kooskaraysay cimilada in sanadkan uu ka duwanaado sanadihii hore oo aan ku dadaalno in aan wax weyn ka qabanno insha Allah. Dokumentigan maanta aan halkan ku loonjigareynayno waa dokumenti runtii aad looga soo shaqeeyay dad badan ay kusoo darsadeen fikradahooda khaasatan ay sodma aada wax ugu leedahay sidaa darteeda waan soo dhaweyneynaa waana mataqaana ku faraxsanaa runtii in annagoo dokumentigaasi ka mid ah la qaado oo aan ku dadaalno inuu dokumentigaas uu yahay uu dhaqan kale insha Allah. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.